كوبي انتو كروقات كتاقيري دا اقون تيقرات كدا ايرتو واميد كميدا هل بوليا شتي دحادوا ارمار كبلشو قوب كودا داقني اي قادان لحي لباتن كيسان الالقسو قد دي مقالة درقيسا وحي عاصمة دوهاي توماليلان وحاني سومر دي مرحلة دا كلادوان اوميد باميدو سي دي بي كاسي اوايكو بادي قوبي سي سامر كانكو هكسان ايسو هرمار اي كولا چانقادو مقالو انكا كلادي قيدا كديسان ازلا قارد دا جيسك افريكا غوبا هسي غار هاند حيليغان فرطلوغو قودي كرو اي مغالا درغيي سهورو مركا غادي وحا كميدا دينا عاقونتا دوكسي وحبرشو مدرسدو يوسيدو كلادسميال چاما عداهو غارا ايا حيليغان هرغيي سكا بنيس او ساعد كستا ايو جرمادان كومانان يو كومانان ارديا kuwa suuradsan ayaa aqoon dhismayaasha qurxoon ee dhaxaga soo jeedinaya kasoo waxay goobahani ku qalabaysayeen agabkii ugu dambeeyay casiya ee arday wax lagu baro taabadalkeeda waxa gudaha Hargeysa wali ka sii binaysan goobo kale oo subax kasta arday tira badan u jirmaadaan si ay wax uga bartaan kuwaas oo la jaanqaadaya waqtiyadii hore ee laga soo gudbay halkani waa goob arisha oo subax kasta u soo jirmaadaan arday tira badan oo da'yar kuwaas oo wax ku barta looxa iyo khadka umda dheer goor gudaha Hargeysa aan ka ahaa in ardaydu subax kasta wax ku bartaan subax kasta waxa halkan u soo jarmada ardayda yar kuwaas oo ku jeeni qaran loo hayo sidoo kale khadka oo waqti hore arday tira badan ay ka soo aflaxeen ee markana muddo wax ku baran jireen korintaan ay soo bixin qalabkan casiga iyo dhismayaashan qurxoon ee xilligan Hargeysa wax lagaga dhigto waxa aan saaka hirti hore booqday goobtan ardaydu waxay ahaayeen kuwo jooyin kala duwan ka soo jarmadaya kuwaas oo ku soo jahaysan goobtan cariishka oo ay wax ku dhigtaan subax kasta xilligii aan goobtan booqanay ardaydu waxay ahaayeen kuwo si weyn ugu foogan subciska qur-aanka kariimka iyo qowlka eebbe iyagoona dhagahaygu xilliga ku soo dhacayeen dhawaaqyasi isku mid ah ardaydu iskula helayaan oo ay qur-aanka iskula jiibinayaan waxaan kala sheekaystay aqoontooda iyo sidoo kale sida ay xilligan wax u dhigtaan een magacaaga magacaygu waa Iftaax Mudis een Iftaax khadki baad ku fogaantay qoreysa een imka xarfaha aad qoreysa maxaa magacyadooda noo sheeg baad dadka u sheeg waa Jim Ha Yaha een loox baad gacanta ku haysata halkan kale waxa isaguna khad baad ku qoreysa bal nooga waran horta khadka isaga waxa laga sameeyaa dhuxul xuqay iyo sonkor iyo malmal la isku daray haye waxa qoriyaanta la qoriyaha lagu qoraa looxanta qoriga marka khadka aad ka baabinaysana maxaa la iskaga masaxaa waxa la soo qaadaa burush yar ama gacanta lagaga meydhabiyo marka uu ka gooyo casharka maalintaad garan weydo macalinku muxuu kugu ganaa khadka waa la ciqaabaa in meesha lagu xidho lagu ciqaabo madrasadan allahu ya allahu keliya kuma koobna arday wiilala balse waxa jira gabdho iyaguna tiro badan oo isla goobtaan kula kulanay oo daahan yar magacaagaada ku bilaabaya سمسم سمسم القران بضها يستها كقران اللوحان نو اخري قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ارداي كلا دوان اي هلكن كاف لحي كواسو خلال كلا دوان خليغان كايا حكومه اصحابته سياسه شركه غنحسي اي سدو كلا هيدها عالميغا كواسو دوري 20 سنه غودود هلكن واخ كبرتي او ميدبا وقتي كغدبي سدا وي شيغي بري عبد الله oo ka mid ah barayaashii xilligan aan kula kulmay madrasada isagoo ku foogan digida quraanka kariimka weeyaan ardayda ka qalin jabisay waa arday tira badan tirada koobkeeda guud ma hayo laakiin ardayda maanta dhiganaysa waxa weeyaan waa 39 arday saaka ardayda xaalirka ay u dhex dhiganaysa muddadan dhigaynayna waa muddo fara badan ilaa 22 sano iyo 7 bilood baan dhigaynay in badan baa la dhiganayay ardayda ka qalin jabisay ama Hargeysa ama meelo kale wax ka dhigtaan aad bay u fara badan tahay waxa weeyaan waxa lagu dhigaa geedka hoosiisa khad iyo loox baa lagu dhigaa ardaydu biidnillaahi kariim insha Allah way ka aflaxaan si wanaagsan bay uga aflaxaan waxa weeyaan meesha idinku dhihinaad ku aragtaan waxa soo arday u dhiganayo waa madrasad wanaagsan si fiican baa looga aflaxaa waa laga bartaa quraanka waa sida walaal intaas sanana way dhigan wajiyada ardayda ayaa si weyn looga dhexdhexan karay sida ay ugu faraxsan inay wax ku bartaan goobo taariikhi ah oo waalidkood muddooyin fara badan ay wax ku soo dhigteen oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.